duurnimadii maanta ayaa gaari watay dhagar qabe waxa uu ku qarxay qayb ka mid ah wadada Makka al Mukarrama ee magaalada Muqdisho gaar ahaan agagaarka SYL ee magaalada Muqdisho ayadoo ciidamada amaanka dawladda federaalka Soomaaliya ay toogteen dhagar qabe kale oo gaarigaasiisna la socday laba dhagar qabe mid is qarxiyay iyo mid kalena ciidanku way toogteen ayaa qayb ka ahaa dad ku geeriyooday falkaasi waxana si weyn loo adkayay amaanka agagaarka goobta ay wax ka dhaceen ciidamada amaanka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay kala furfuraan qarxyo kale oo la damacsanaa in halkaasii laga fuliyo mar kale waxaana la arkayay ciidamada dawladda Soomaaliya gaar ahaan kuwa qaabilsan dhanka meena baarista oo isticmaalaya qalab casri ah oo ku guuleystay inay furfuraan qarxyo kale dhinac kale warka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Turkiga ayaa lagu sheegay inuu sar wax saameyn ku yeelan doonin qaraxaasi safar madaxweynaha wadanka Turkiga la filay in maalinta berito ku yimaado caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho wakaaladda wararka Reuters oo soo xiganaysa hadal uu jeediyay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Turkiga Ahmed Daawud Oglow ayaa sheegaysa in ra'iisul wasaaraha dalkaasi uu xaqiijiyay in safarka uu ku iman doono Soomaaliya madaxweynaha wadanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan uusan baaqan doonin isla mar ahaantaana uu sidiisa u iman doono wadanka Soomaaliya madaxweyne Erdogan ayaa noqonaya madaxweynihi ugu horeeyay aan ka socon qaarada Afrika oo yimaado caasimadda Soomaaliya Muqdisho muddo ka badan 20 sano kadib dawladda Turkiga ayaa noqonaysa dawladda ugu horeysa caalamka kamida oo galaan gal xoogan ku leh arimaha Soomaaliya waxaana lagu xusuusaa sanadii 2019kii markii Soomaaliya uu soo gaaray Recep Tayyip Erdogan xilligaasi uu ra'iisul wasaare ka ahaa wadanka Turkiga waxaana dalka xilligaasi ka jirtay abaaro baahsan oo ay door ka qaateen walaalaha Turkiga inay caawiyaan shacabka Soomaaliyeed Cali Abdul Qadir Cali telefishinka qaranka Soomaaliyeed Muqdisho